isqabsiya dee golahuna ma wada geysan cid gaara ayaa foodadaa bilowday oo iyadu mas-uuliyaddeeda xambaari doonto qaadi doonta sharciguna kala xisaabtami doono marka de golayaha wakiilada oo dhan layskuma qaadi karo cid gaara mas-uuliyadda lahayd cid baa foodada bilowday cid baa rag iska fadhiyo xildhibaano xasaanad leh feer ku bilaabay oo dagaal ku bilaabay marka de wixii sharci iyo nidaam ee aan shaxmarinana xeerkay ku taalla golahay u taallaa ka hor dhici maayo waxa weeye dee waa la isqabsan karaa shacabku dee waa u jeedad wixii meesha ka dhacaya ciddii foodada waday shacabkuna waa shacab bisil ogsoonow ogsoon dee waxaa meesha loo jooga inay tahay shaqo laakiin dee waxaan filayaa shacabka ka markhaati kici doona cidda foodada iyo dhibka iyo harasmentiga mar walba iyo xasarada golaha ku wada dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed